Afhayeenka ciidanka booliska dowladda Puntland, Korneyl Cabdiwaaxid Cabdulla Warsame oo la hadlay Puntland TV ayaa ka warbixiyey dib u habeynta ciidanka booliska iyo dadaallada ay dowladdu ugu jirto kor u qaadista tayada ciidanka booliska dowladda Puntland, waxaana uu shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan. Waxaanu ka codsanaynaa shacabka sharafta badan ee reer Puntland inay ciidamada amniga la shaqeeyaan, inay gaar ahaan booliiska la shaqeeyaan. Booliisku dadaal badan buu ku jiraa, aad iyo aad buu dhinacyada kala duwan uu shaqada uga wadaa. Dambiilayaasha waxaa la rabaa meel looga soo wada jeesto oo shacabka iyo ciidamadu ay ka soo jeestaan. Dowladdu iyadu teedu way ka soo baxday, ciidamada dib u habeyn ballaaran baa lagu sameeyey, difaacado badan baa soo baxay. Waad ogtiin gobollada iyo degmooyinka ciidamo aad u tababaran, aad u qalabaysan, deshabiliin la tababaray ka soo baxay baa jooga. Booliisku wuxuu diyaar u yahay habeen iyo maalin in la shaqeeyo. Walaalayaal soo dhowaada, dalku dalkiinni weeye, waxa weeye wixii idinku aqabataan baa qabsoomaya. Shacabku isagaa awoodda sare iska leh, isagaa dalka maaragtay iska leh. Waxa weeye ciidamada booliiskuna shaqaale u yihiin. Waxaana haddaanu booliiska nahay, shacabka waa walaalkayo, waa shacabkayagii, annaguna wiilashiinni baan nahay. Waxaa inoo ballana wada shaqayn in lala diriro dembiilayaasha oo meel looga soo wada jeesto oo booliiska lagu soo simo oo wax kastoo aad aragtaan oo khalkhal ama khalad wada ama dembi gelaya inaad la soo socisaan. Afhayeenka oo fariin gaar u diray dhallinyarada ayaa ugu baaqay in kuwa ku hawlan falalka amni darro sida furashada dadweynaha ay ka waantoobaan, waxaana uu sheegay in booliisku uu gacan bir ah ku qaban doono. Dhallinyarada Puntland 195 dad fiican weeye, dad waxbarto weeye, dad wadaniyiina weeye, laakiin waxaa jira 5 ama 4 boqolkiiba ku dhex jirta oo khalkhal la sameeya, oo jidgooyooyin sameeya, oo moobeelada maaragtay furta, oo marmarka qaarkood dembi gala. Kuwaas dhallinyaro ma aha, waa tuug. Tuug dhallinyaro iska dhigisa weeye. Waxaa la marka dhallinyaradu inay ilaaliyaan, inaan lagu soo dhex dhuuman dalkooda, inay ilaalsadaan, inay booliiska la shaqeeyaan, inay u soo sheegaan, inay diidaan xaafadaha iyo jidadka iyo meel walba. 4 ama 3 samaynaysa khaladaadka, iyagana waxaan leenahay ka waantooba. Haddaydan ka waantoobin, dee booliisku mar walba soo qabtaa, sharciga la horgeynaya. Mar uu ka hadlayay dembiyada hubaysan ee dhaca, ayuu afhayeenku ka digay, waxaana cid kasta oo gasha fal dembiyad hubaysan uu sheegay in ciidanku uu tallaabo ka qaadi doono. Dembiyada, weliba dembiyada hubaysan, walaal haddii adigu hadda ay kula noqoto inaad dagaalantid, hub ha ku dagaalamin. Sida dagaalku waa mamnuuc. Waxaan kugula talinaya haddaan booliiska nahay inaad dulqaadatid, maxaa yeelay dulqaadka ayaa diintuna sheegtay adigana kuu fiican. Haddii ay noqoto inaadan dulqaadan karin, imow hay-adaha sharciga u imow, xafiisyada imow, saldhigga imow, dambibaarayaasha u imow dacwood. Laakiin haddaad inta qori qaadatid, xabad ridid, dee qof baa dishi. Marka adna waa lagu dilayaa, waa lagu qabanayaa, maxaa ka faa'iday? Ama dagaal khaasa ha ahaato, ama dagaal safeyn ha ahaato, midna ha ka qayb qaadan adoo hubaysan. Ugu dambeyntiina, afhayeenka ciidanka booliska dowladda Puntland, Korneyl Cabdiwaaxid Cabdulla Warsame, ayaa ka digay adeegsiga iyo keenitaanka maandooriyaha, waxaana uu tilmaamay in ciidanka booliisku ay la dagaalamayaan tallaabooyin adagna ay ka qaadeen. La dagaalanka maandooriyaha dee tallaabooyin cadcad baa laga qaaday. Annagu hadda ka hor booliis ahaan waa u dignay, waxaanu nir ka jooga waddanka khamraha soo gelin, waddanka xashiishad ha soo gelin, waddanka fasahaad ha soo gelin, ha sarkhaamin suuqa inta khamra soo cabtid. Talooyin badan baanu bixinay haddaanu booliiska nahay. Wixii naga yeelayna aad bay u mahadsan yihiin, wixii kalena waa qabannay, waa xirray, waa daba joognaa, waa ka hortegnaa. Haddeera mar labaad waxaan leenahay, mar saddexaad, ka waantow anshaxumada iyo dembi kabaa'irka. Ha keenin khamro, ha keenin xashiishad. Adigu shaqsi haddaad tahay inta khamri ka soo dharagtid, ha sarkhaamin. Qofkii aan aragna isagoo sarkhaansan oo ciidamada booliisku ay arkaan ama ay maqlaan waa soo qabanayaan. Maxaa yeelay waa wax diinta Islaamka ku xun, waa wax sharafta ku xun. Mujtamacaanu mujtamac Islaama weeye, looma ogola sarkhaan, looma ogola khamro, looma ogola xashiishad, looma ogola dembi. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed Faande, warbaahinta dowladda Puntland, Garoowe.